بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وحلقة ذي تضبات أن أنوسو هذا ليني قيبا يرير أو دلمرهم بوغان كقاذنيني ليرى هذا موقف الإسلام عن التضرف. إخواني مركا وحنك سوى هذا ليني قابسك أن إلا ذا أولي هاي لكن بل مركان أن وحير كتلمانو أيضا لنا عكله أو أه إن آد لوغو ترحتاقو أو آد لوغو فوقادو حق جرنماذا أو إسلام كاللغا سارو قدك إلهي أغو تلقالي أو وسط كاها وكذلك جعلناكم أمة وسطا إن هل كاللغا سارو أو هغان كاللو جيدو تاس نقالذات كجيره أيان وحير كدول مرينا aan iyo in ay aakhirki keenayso hadii xaq jirnimada sida loo sii kaxeeyo in muslimiintu isdilaan in la isnuco in la iskaraahiyeysto in la yiraahdo koox tiraahdo kooxdan kale innaga ka fiican barnaamijkaas xaq jirnimada noocaasa aad baa wax looga qoray dad badan baa ka hadlay muslim iyo gaalaba hal ahaadeen hakiin qof gaal ah oo dabcan xaq jirnimo asagu ka hadlaya هذا الكيس هو اعتبارا ماله وهذه حق جرنمه او كهد ليا ايتهي حق جرنمه اسلام امام مسلم هديتهي نينكا ان مسلم اهين اسغا وخبل لغا ما ويدينيو اد حكومه كرتيا حق جراه وان اهاتا المسلم اه او دخدخاد اه وان لبد كون من جيرين ان دباتينتا يو دلكا يو اسنعا اي لاداهي ان حق جرنمادو إيه دلك إيه إسكراهيسيغا مسلمين تدحدو داه ووح آن إسلام كرات كلاهين ووح أي كان تيفهم درو إيه النصوص تأيان أو آن لفهمين وقفكو أوكبوحوه حدود دي إلهي أوليغي ومن يعصي الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين أن حدود آيادان الشيغي ساهي كليا ما أهان حدودان أو لياقانو أو يعني دادك مسكا حدود أسوه دك دكيسا كليا ما أهان لكن وحاجره على لكل ملك حما أن حدود أو إلهي أولي هاجره وحكستا حدود بي أوليهين دين تكو لقن كيدا يسيد أي أقفي عنتها إلهي حد بي أولي هاي حد كاين لوضع لنعمنا لغا آذنا لما أقول وأهرم خلطة دينا عكله إسدلك يو قف كان مسلمين تدحذو ذا أن مشكلة ذا كوا ذا وحن توصينا أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام مركي دجال ذا أدعان وضدك خوارج لديه جري يو أصحابته أي دجال من أن نللي يراه سعد ابن أبي وقاص وأصحابي أها أيال يري دجال كسوقل ومسلمين تا لصو صفو نمن كا كواحدة هلا يسقى عليه وحجر الله أقاتل حتى يأتوني بسيف له عينان ولسان وشفتان يعرف الكافر من المؤمن مركي أن وحجر دقال إن إذن لقى لها دار ربطان وحد إيكي نيسان سيف قرى نيسا لبعين رود له وعرب له وفروري له وهذا ليس ومسلم إيقال إيكي لشيك إيسا مركز أيان إذن لقى لها دقال ninkaas wuxuu aad uga fogaanayay in dad muslim ah ay sababsadaan gacantiisa waa dadka aan ku deysanayno waa qudwadeena waa dadka aan jacaylkooda ilaahay ugu dhowaanayno oo inaan ku deysano aan rabno in aad tiraahdo qofkan aan muslim ah iyo qofkan aan muslim ahayn adigu hawshaasi ma ku taalo haddii aadan haynin wax xujo ah oo cad oo ilaahay agtiisa aad la tegi karto oo nusuus qadciya aysa lahayn labada dhinac in la yiraahdo kanana waa hadduu aniga idilaya waa gaal haddii asna kanaan dilaya waa gaal waa masiiba waxaa dhici karta labo qof oo muslim ah oo labaduba laba dhinac ah inay isdilaan waa wax aad u suuragal ah إخواني مركا وحيابها جيرا وحاكمي ذا
cajiibka ah oo aan u baahanahay in aan fahamno. Labadan qof ayagoo iskhilaafsan oo laga mid xaq jirnimo lagu eedeynayo, ma laga yaabaa inay labadooduba muslim yihiin? Mase waxaan leenahay labada qofoodba haddii midayba mar iskhilaafaan waa mid baa gaala, saas baan leenahay. Wadaadadan masaajidyada taagan ee isradinaya midba midka kale gaalaysiinayo, ma waxaan leenahay waa mid baan raacaynaa oo waan la safanaynaa oo waxaan leenahay waa runtiis oo hebel baa gaala. Wadaadka la yiraahdo Sheekh Yuusuf Al-Qaradaawi wuxuu leeyahay kitaab la yiraahda As-Saxwatu Al-Islaamiya Bayna Al-Ikhtilaafi Al-Mashruuc Wat-Tafarruq Al-Madmuum. Ikhtilaafka muslimiinta wuxuu ka hadlayaa ama khilaafkoodu inuu labo uu yahay mid, ama khilaaf oo dhanba inuu labo yahay. Mid waa khilaaf mashruuc ah, Ilaahay ogol yahay, aan wax dhiba lahayn oo qur-aankaba laga fahmi karayo, walow shaaa rabbuka la jacala naasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Yacni aayaddaas ilaa dhammaadkeeda aayadaha kasii dambeeya waxay tilmaamayaan in bini aadanku inay iskhilaafaanba aan laga fursanaynin, laakiin khilaafkaasi waa khilaaf wanaagsan oo positif ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana aw sublana. Kuwii dadaalay, bal aayaddaas si fiican aan u eegno, kuwii dadaalay oo xaqa ku dadaalay waxaanu ku hanuuninaa jidadka. Sublana waa qiro, sublanana waa qiro kale. Marka Ilaahay hadduu yiri jidadkanaga aan ku hanuuninaynaa, miyaysa suuragal ahayn in ay jiri karto aysaba iska caddayn laba qof oo masale fiqi ah isku khilaaftay in midkood uu yahay, yacni in labaduba muslim yihiin, miyaysan caddaynayn aayaddan? Miyaysan caddaynayn culummada khilaafkooda inuusan mushkilad lahayn oo labaduba ay soo gelayaan lanahdiyannahum waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana? Miyaysan aayaddaas, miyaysan intaas soo gelayn? Khilaaf waa khilaafkaas, waana khilaaf la ogol yahay in furuucda ay culummadu isku khilaafaan, waysan wax mushkilada ay usan lahayn. Khilaaf kalaa jira oo ah khilaaf xun oo diineed oo caqiido, oo midka Ilaahay yiri inna ad-diina cinda allaahi al-islaam wama ikhtalafa aladiina uutu lkitaab ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm. Midkaas oo laga hadlayo oo khilaafkaas aayaddaasi ka hadlaysaa wuxuu yahay khilaafka xun oo islaamku aanu ogolayn oo laga dayriyey. Marka khilaaf in laba qofood iskhilaafto, tusaale ahaan oo kaleeto dagaalkii axzaab ee asxaabta ku qabsaday magaalada Madiina, markii uu dhammaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri asxaabtii, wuxuu ku yiri reer Banu Qurayda waa in la aado, oo nimankaasi waa kuwii dagaalka muslimiinta ka cadowgooda ku biiray oo muslimiinta wax ka soo weeraray, marka nimankaasi nooma joogayaane waa in halkaa la aado maanta oo nimankaa loo tago. Marka wuxuu yiri alaa laa yusalliyanna axadukum alcasra ilaa fii bani qurayda, hala casirka yaan la tukan buu yiri ilaa nimankaa loo tago. Asxaabtii qaar baa yaa waa la dhaqaaqay, casar baa soo galay, qaar waa tukadeen oo waxay yidhaahdeen waxaan nebigu wuxuu yiri hala baxo oo bixidda yacni yaa xaggaha lagu tukado wuxuu ka waday ha dhaqsaha loo baxo. Qaarna waxay yidhaahdeen maya ma tukanayno, nebigu wuxuu yiri yaanba la tukan iyadoon la gaarin. Waxay noqotay in xaggii la ysugu tago maqribkii ka hor wax yar, oo asxaabtii qaar tukaday qaarna tukan, nebigana calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay labadii qolo midna ma aanu la dagaalin, midna ma aanu canaanan. Waxay ku tusinaysaa in laba qofood oo iskhilaafta ay labaduba saxnaan karaan. Masaa'isha noocaas oo kaleeta ah aada bay u badan yihiin. Marka ikhwaani aada baa u mahadsantihiin, intaa hadaan uga baxayna. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.